qaar waxa dhacda in bahalka loo yaqaan Chrome uu yahay waxa ogaataan Chromeku waa programka ugu weyn ee cuna memoryga ee computerkaaga hadirba ogow waa hubin karnaa hadaynu soo kicino task managerka waa taqaanaan aanu eegno inta memory uu cunayo memoryga cunaya waa aragtaan waa 709.4 MB buu cunaya waa aragtaan memory badan buu cunaa task managerka dhowr siyaabood baa u furi kartaan halkan aad u tagi kartaan task barka right click baa siin kartaan task manager baa ku dhufan kartaan halkan waa geli kartaan waka waxa loo yaqaan bartan maxay waa performance ka soo gala waxaan leeyahay process ka gala kadibna waxa aragtaan chrome ka inta hadda cunaya fiiri okay si kala u soo furi kartaan waxaad tagi kartaan start menu gaaga kadibna waxa ku qori kartaan waxa loo yaqaan task manager ayaa ku qori kartaan waka okay hadaba sidee baan isaga yareyn karnaa ani tuso chrome ka furaysan oo ka hada meesha ino furan waa chrome ka waxa tagaysan ee geeskaas tagaysan waa soo furaysan saddexda dhibcood waa taqaanaan kadibna hoos baa u raacaysan settingkiisa galaysan ama more tools marka gashaan waxa ka sii galaysan performance marka gashaan halkan daaqada samaxay ama setting gal performance ka sii gal performance wata halkan waxaad furaysaan meesha ay ku qoran tahay barta maxaa ku qoran memory saver soo arkimaysaan memory saver kaas ay noo furaysaan waka iskeeni performance ka imisu qaadanaya uu yaryahay hadda hoos buu soo dhacay waa idinka arkaya.